magaalada muqdisho maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha gulaha guud ee culamada soomaaliyeed sheikh maxamuud cabdilbaari shiikha oo ku maqnaa soo gudashada xajka ayaa dalal dhowr ah waxauga qaybgalay qadiyada looga hadlayo falastiin sida dalka turkiga oo kale maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka aadan cadde gaar ahaana qeybta v i b da madax ka socotay dowlada federaalk ah ee soomaaliya saraakiil ciidan iyo culamo soomaaliyeed ayaa shiikha kusoo dhoweeyey magaalada caasimadaah ee muqdisho gudoomiyaha shuurada golaha sare ee culamada soomaaliyeed dar liibaan deeriye wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iy owqaafta soomaaliya iyo gudoomiyaha golaha sare ee culamada soomaaliyeed ayaa magaalada muqdisho kusoo dhoweeyey sheikha ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaarada iyoqaafta arimaha diinta soomaaliya xildhibaan shariif saalax iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha sare ee culammada soomaaliyeed sheekh aadan macalin abuukar sheekh suufiyare maanta waxaasharaf inoo ah sheekheena waalidkeena ustaadkeena asayid sheekh maxamud sh abd lbari inaan ku soo dhowayno v i bda aadan cadda international airbort waxaa lenahasheeawafdi kula sodaybasoo dhowaada waxaad kusoo laabateen dakaaga marka dalkiind kuso laabateen kusoo dhowaada gacmo furan iyo weji furan sharafaynoo tahay inaan sheeka soo dhoweyn ano ku hadlayo magaca maaaaye xukuumadda federaalk soomaalia magaca golaha shacabka anoo ku hadlaaya

marka anagu dowladda soomaaliyeedna mar walba garabkiina ayay tahay in maxaan lahay wanaagaas laga wada shaqeeyo oo dalkan amnigiis iyo horumarkiis iyo aan ka wada shaqeyno jalsadan qiimaha badan oo aada galabta halkan isugu timaadeen cidinkoo ku weyneynayo u ku soo dhaweynay shiikheena sheikh maxamuud cabdulbaari xaaji ibrahim oo safar qiimo badan oo camal acmaali ah uu kusoo kala bixinayey kasoo galay sika si aad la socotaan wuxuu ka mid ahaa sanadkan duyuf araxmaan dadkii ilaahay u suuro geliyey inuu xajkii swadiifadii qaaligahedu soo guto a rugnigii weynay arkaanta islaamka ka mid ahaa kadibna wuxuu soo maray acmaal aad u nogu weyn oo aan ka warqabno uu ku matalayey dalkan iyo dadkan iyo diinka uu ku matalayey oo islaami ah oo hadda saacadihii ugu dambeeyey am maalmihii ugu dambeeyey uu la soo joogay kusoo dhex jiray hadana maanta wuxuu dib ugu soo laabtay dalkeenna hawlo muhiim ah oo halka ka yaalla horeyna ugu waday hadana u yaalla daraadoodu usoo noqday marka soogelint soogelitaankiisa iyo soo dhoweyntiisa inta kasoo qeyb gashay waxaan idin leeyahay jaaakum allaahu khayran n ku hadlaya magacii qabanqaabada soo dhoweynta galabta shiikha oo aan halkan isugu nimid رنتينا وحوين نواة شيخ أنا ورمز دين الدنيا وهو جميه نجود الدين الدين هان إيمان هان اعتقاد هان بأن قدوة نواه هواي مركو حالنا شيخ إن شاء الله بكل احترام وتقدير وحالنا شيخ مرحبا بأهلك مرحبا بوطنك ugudambeyn waxaa hadalka qaatay oo goobta ka hadlay gudoomiyaha gulaha sare ee culimada soomaaliyeed isagoo u mahad celiyey dhammaan dadkii ku soo dhoweeyey garoonka aadan cadde wuxuu sheegay in inta uu ku suganyahay magaalada muqdisho uu kulanduceedyo la qaadan doono culimada soomaaliyeed isagoo ka hadlay shirar uga qeybgalay dalka turkiga oo looga hadlay qadiyada alastinwaxaan ka mahad celinayaa akhyaarta adla joogaan u imaadeen in waxnaga soo dhoweeyaan dalkii hadda aan ka soo noqnay ugu horeeyo macalil wasiir wasiirka xogeenka wasaarada awqaaftao ahrimahad diinta shariif saalax shariif siid cali iyo culimmad kale oo afaadilka ah hadde intii garbaha iga joogaan dhammaantiin waxaan idilah jaakum ullah khayr kheerkiiin an laha badiyo adiyada hadda bidaad aan u tagayn waxaa ka mid ahayd wadatashi culummada islaamka

shacbiga soomaali dhan dalkan waxaa rabnaa in badbaadi iyo nibad ay dadkiisa ay ugu soo noqdaan oo dadkii ka hajireen markii hore col iyo dhibaato iyo abaar iyo waaas ada dadkii waaba ka soo noqon galeenowaasoo nodeen oo dalkooda usoo noqdeen marka dhibaato kale hadana inay dhacdo wax raali noon kar maaha marka waa len abaish oo hadda laga sheegayo meelaha qaarkood ay dagaal iyo wa udheeeyaan oo ada gaanka hadal ay bilaabeen waxalena ha ka waantoy waana wixii hore ilaahayna ha ka baqaano qofka muslimka ah dhiiggiisa waa ilaahaya xarimay soomaaliya markaan ka bad ha noqoto dal ayaga wax soo saar leh batroolkeeda soo saaran karto dhibaatadeeda ay xalilan karto bal ayada inay gargaar waa laga yaqiinay somaalia markii horaaba meelaha haliijka gargaar gen jirte madiina gen jirte gargaar taas ina nagu soo noqotoan rabna hadda in lasoo kaco أغيال كياد حيرتو مركب بطرولة دي أصبحو سو مالي أو عقال أحرنا الأركي إن, إن شاء الله تاسا رجينينا إن الله. وانا كدعينينا وانا أغييرينا ذاتك إلهي إذن كيس خضر عبد الرحيم إبراهيم شبالة لتي في مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كيه لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هاي لباطن ميغا بير سكن أين لا سعودان رسيفر أي كجران إنكبضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده <applause> أو أه كو هذا